سياسي عبد الله أحمد محمد عبد الله الدهب وقد رسنو قانك سريع حسبك معارض كوضني ومقالة هرقيسة كل هذا هي تلفيشن كيستار هيا مركي قو رئيسك هل ديق وحبرشة يشي السومالي لان إساق وسارة دا وحبرشة دا السومالي لان اكو ايدي إن ديق داسي وحبرشة قبي هام بك ريبت قبالة دا السولي السناك أبدا الكيدان أبود لان اي ديق وحبرشة سيسي هرديك سوچه دا قبالة دا السولي السناك إساق عارين تاريك هل دينا وحوري وارين راه او عبشة دا بدن بي هاي ونسيب دروين كي كمي تهي in la yiri laba gobol oo goboladu ugu waaweyn Soomaaliland ee u buuxiyay shuruudihii looga baahnaa ardaydu ay buuxisay grade-kii loo baahnaa ay gaareen in 0 la diro oo la yiraahdo deeqda wax kuma laha waxa ogtiin 100 arday oo ay Itoobiya ugu deeqday inay deeq waxbarasho siisay 100 ka arday ee masterate-ka ee waxa qaatay intii badnayd Hargeysa qaadatay ee Hargeysa kaliya inay wixii oo dhan lagu koobo oo labada gobolna la qadiyo la yiraahdo waxba zero ba la diray runtii waa waxyaalaha dadka si fogaaniyay dhibaatooyinka keenaya weeye maantana waxa la sheegayaa wararka saad ka warhaysan ba in Cabdiwali Gaasi qolaas ay yiraahdo anaga siinayna deeqda waxbarasho la idinka qadiyay marka siyaasadaha fogaanta iyo fawqida iyo qadinta ma taqaana labada gobol ku socda ma aha kuwa hadda samaysmay ma aha waxa weeye muddooy socdeen waxa weeye waa siyaasad loo baahan in laga gudbo labada gobol infrastructure-kii iyo waxyaalaha u baahnaayeen iyo horumarkoodii haday Puntland u doontaan ee waa dhibaato dalka ayaa jaraya marka dalka de marka waxa jaraysa xukuumadda jaraysa waxa jaraya madaxweynaha jaraya mar hadii dhaqaalihii wadooyinkii waxbarashadii baahidii bulshada oo dhan ay dadkaasi Puntland u doonanayaan oo halkan laga qadinayo wixii ka dhaxeeyay de waa la yaab 100 ka arday 100 arday oo la rabay in si siman wax loogu qaybiyo ama imtixaan laga wada qaado ama gobol lagu qaybiyo ama grade lagu qaybiyo intaba kumay qaybsamay gobolana way ku qadeen haday grade tahay number A bay ahaayeen oo qaar B yaab lagu daray haddii ma taqaana imtixaan lama qaadin labada jaamacadood ee jabcada Sanaag iyo taa Nugaal dadka ay soo qorteen waa laga baxay 0-0 baa la diray labada gobol in ever la diro deeqda waxbarasho oo ay Puntland iyadu dirto dad ka socda Soomaaliya Sanaag waa nasiib darro weeye xukuumaddana ka mas'uula arrinkan arrin aad looga xumaado weeye waxaanu leenahay arrinka dib ha loo eego dadweynaha arrintaas uu aad uga niyad xun yihiin reer Sanaag iyo reer Sool waxaan leeyahay isku tashada oo dadkiina u tashada oo kala qabqabraanta iyo kala qaybsanaanta gudihiina baabi'iya oo gudiyo horumar oo xoogan samaysta arrimihiina bulshada ka shaqeeya samaysta dunidu waxbarashada lagu tartamaa horumarka lagu tartamaa wanaagga lagu tartamaa waxyaalahan iminka socdaan iska joojiya dadkana mideeya ummaduna ha midowdo gudiyo adag oo horumarneed oo ka shaqeeya arrimaha noocaas oo dabagal ku sameeyna ha la yeelo in ardaygii uu halkan wali gulagleeyo wasaaradda waxbarashada iyo intan wali gulagleeyo yiraahdo adeer waa laga reebayo waa kano eebaan ahaayo micne ku jira ma jiro waxa weeye waa in gobolku si weyn dib ugu fadhiistaa waxaan idiin sheegayaa walaalayaal labada gobol xaalad gaar ay ku jiraan runtii xaaladda gaarka ah xukuumadana gelisay waa ogtihiin maxkamada ka jira xabsiya ka jira nidaam baa ka jira misana xukuumadan uma qorqorsanayn intaba qofka la xiray wax lagu soo xiraa Galbeed qofka la xukumay wax lagu xukumaa Hargeysa nidaamkii ma shaqeeyo cadaaliga ah meeshii xaalad dawaar baa ka shaqeysa meeshii ma military uma loo diraya horumarkii meeyay dadku waxay u baahnaayeen meeyay wixii la qabsanayay meeday sanduuq SDF laga hadlayay bari oo dhan ay ka hadlayeen ee lagu qadiyey ee shalay laga hadlayay tana raacday marka mar waliba haddii dhibaatadu isa u sii socoto dalkan yaa loo loogayaa xaguu ku socdaa maxaa sidan loo yeelayaa maxaa dadkasan loogu kala qaybinayaa ujeeddada iyo siyaasadda ka dambeysa waa noocee waxaas oo dhan su'aalo loo baahan in la isweydiiyo weye oo waxaynu u baahnay in wax laga qabto weeye dadkan waxaan lahay isku tashada dib u fadhiista wax isweydiiya wasaaradda waxbarashada adeer ladinkama baahna waxaa lana aqbali maayo ladinkana yeeli maayo 100 arday baanu qaybinay oo waanu qadinay labada gobol sabab la'aan baanu qadinay iyo grade-kii haystaanu qadinay waxaanu qadinay iyagoo ma taqaanay oo imtixaan gelin baanu qadinay waxaanu qadinay iyagoo gobolada waaweyn baanu qadinay oo Puntland u doontaanu niri adeertaasina ma qabato bilaahi calaykum marka waxaan leenahay arrimaha noocaas aynu dib uga fadhiisanno oo aynu isweydiino innagu maxaa dadku ku midoobayaa oo yuhuunta dadkan Soomaaliland ay ku midoobaysaa oo dhibaatooyinka jireen ognahay lagu baabin karaa waa in dadka si cadaalad wanaagsan loogu qaybiyaa waa in maamul dadjin la sameeyaa waa in la aamina dalkaasi inay dowladdu ka jirto qudhiisa waa in la aaminaa xukuumaddan aaminsaneen
وعدي متقن إن الحكومة يو هرجز يكون حكومة وصار هرو شاري مركب حنا يدي حالة صورين ركب حنا دولا يلا ومدام كل يعني واحد كذا شهرين واحد صار هذا القاضي إن دقدي وحبرشة سومالا قبلة ده سلقة قضية سدوا كلا يبلان سيسي ده محاد بالعدين إنت هك بدن أو دس صبرني كرتاي تبل شدة عدين وحكوكو فلان ورك أي صوص عرتي وزارة وحبرشة ده سجاشن een yasiid qof ay soo dhajiyeen hadda sool iyo sanaagna 00 bay direen een waxa qofna kama qaadan een taas horta cadeen ku filan warka si ah inay butla u gacan haadinayso oo ay wixii halkan ka waayaan bay oranaysaa anaga aan seenayna warkaas ugu horeeyay oo ogtiino wadooyin bay ka bilaabeen sanaag een horumar kale ka bilaabeen hadda sool bay ku soo socdaan oo horumar iyo hawl ka wadaan waxa soo dhacay kula tartam lahayd hor istaag lahayd ee ka hor istaag lahayd waxa ahayd xukuumadda ah xukuumadii loo doortay marka arintan kuma jirto arintaas waa nasiib darro waxaan u baahanahay dalka sidaas si ka duwan in loo eego si dalku iyo dadku wada socdo Ismaan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa.